السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بريها ما سوق لين لايفكو إمك لايفكو واحد سوق ردتك مقرنس يا طبعا صريح قليها صاروا نعيب لايفك واحد ما أنت وسوق لين لبك الموضوع ده هذا happy 18 May to all my fellow Somalilanders. sanad guura wacan baan leeyahay dhammaantiinba dadkaan jecelahay reer Somaliland. waa sanad guuradeennii 9aad. alxamdulilah waxaan ilaahay lagu mahadnaqo. meel fiican ayaynu maraynaa. shantii xukuumadood ee xukunka u kala dambeeyey mid walba meel buu soo gaarsiiyey. meel fiican baan maraynaa. At the same time 100% mabanihin cidna ma noqon karto. Maraykan baan ahayn oo Ingiriis baan ahayn. dhaliilo badani way jiraan. dowlad aan dhaliil lahayna ma jirto. marka wixii inaga qaldan in si wada jira magaran si wada jira loo waajaho iyadoo mar walba la eegayo danta guud. danta guud waxaa ka mid ah wax wada lahaanshaha. qarannimada number 1 ka ah. qarannimadu waa wax la wada leeyahay. waxaa imika caadaysteen qolyihii villa wardhiigley in barigii hore Puntland iyo waxbay soo mari jireenoo deedna halkaasay dagaal ka soo qaadi jireenoo deedna halkaasay xabada intay kasoo yaro turturaan ay yaaci jireen marka la eryado oo ilaa Garowe ka qixi jireen. laakiin imika taa waxba way ku qaadi waayeen. waxaa loo soo jeestay xaggii miidiyaha. miidiyuhuna sidaad la socotaanba waa powerful tools. waxa weeyaan waa meel waa dagaalkii baa la mid tahay dagaalkii xabadda ka daranba. maxay hayday allahumma salli ala maxamed. waxa imika ay bilaabeen in ay isticmaalaan in yaroo innaga naga mid ah oo dee dadka badankiisa waxayba u tahayba inay la yaabaan. anigu lama yaabaniyo waayo xitaa markii sanamta lagu jiray halganka lagu jiray nacasyo noocaasaa jiray oo xitaa qoryaha kala soo baxsan jiray sanam inkastoo number yar ay ahaayeen. marka kuwii unbaa imikana nagu dhex jiray dee wixii kacaanka oo iyaguna badan ilaa dad badan oo dhalaan baa meesha joogee iyada inteennii nacsiyada ahayd. bal cilmiga ilaahay u fiirso inta xaggaa tagtay iyo inta u baaqaysaba inta inagu nacaska u naqaano ee aan dadka soo dhex gelin. xitaa kuwa xitaa meelaha ku qorqoro wax bal hadda u fiirso. markaad raadiso backgroundkooda waxaad ogaanaysaa inay yihiin qaar bulshada lafteeda ay la nool yihiin isolated ka ah magaran. marka waxay bilaabeen imika inay weerar sidii ay 18 May ugu soo qaadi jireen si ka daran xagga muxuu ahaaye social media naga soo weeraraan iyagoo isticmaalaya adlaxyadeenna iyo kuwa hungurigu qaaday ay naga mid ah. marka waxay bilaabeen imika inay wax la yidhaahdo baaqa waa la ogol yahay. dastuurkeenna ayuu ku qoran yahay waa la ogol yahay. waxaaba laga yaabaa anigaaba raaci lahaa qodobada meesha ku yaala haddii aanay ku soo beegi lahayn 18 May waan ku raaci lahaa oo liketa maahe loftaan siin lahaa. laakiin waxaa ka kharibay baaqii waxay doonaan baha ujeedaane in ay ku soo beegeen maalintii tahniyadda iyo farxadda reer Somaliland. marka halkaa dagaal sidiisiya
qolyo badan oo iyaguna waxaan arkayay waa wuxuu fikirkooda laakiin iyaguna intros gareynayay oo lahaa way fiican yihiin iyagoo markaa iloobaya in maalintii qarannimada ciyaar la geliyey. marka waa loo baahan yahay baaqiyo wax walba oo loo baahan yahay. baaqan la dirayana kuma waajahna dowladdan iminka jirta. problemska laga hadlayo iyo waxyaalaha la doonayo in la saxo ma aha wax iminka dhashay haba yaraatee ma aha, waa wax soo jireen ah. anaaba qirayaba anaaba caddaynayaba ilaa 91kii waa wax soo jiray weeye. marka dee sida lagu saxayaa sidan maaha. dastuurka waa in la raaco, waa inaan maalmaha maxay hayday muxuu ahaayey 18 May oo kale aan lagu soo beegin. haddii kale waxay noqonaysaa inaad cadaawad u qabto 18 May lafteedii ayay noqonaysaa. marka sidaan sheegayba baaqa shaksiga iyo ku wadareedba waa la ogol yahay. laakiin de wax walba meel laga bilaabo iyo xilli la sameeyo ayay leeyihiin. marka anigu waxaan u bixiyay qoladan buuqbaaq ama buuqbaaq. mana taageersanin mana taageerayo. ma ahana wax saxa ma aha, waayo xitaa dadkii ku jiray magacyada meesha lagu qoray waxaan arkayay in qof keliya saxiixiisu meesha ku dhacay baan arkayay. tiraba 2 qof baan hayaa oo la shaqo kumaanaan lahayn manaanaan ogeyn. marka inay xasarad ahayd un halkaa ayaad ka aragtaa. marka waxaan leeyahay sanad guuro wacan reer Somaliland. cayayaanka baraha bulshadu waxbay naga qaadi maayaan. meel ha laga soo wada jeedsado dagaal ba'anba ayaa laynagu hayaa. qoladii fiila wardhiigleyna waqti yar baa u harsan. wixii ay samayn karayeen way sameeyeen. iminkana intaa ay meesha joogaan way ogyihiin ay meesha ka tegayaan. intaa ay meesha joogaan wax alla wixii ay is yidhaahdaan waxbaad ku heli kartaan Somaliland way samaynayaan. marka ha laga waantoobo oo qacmaha ha lays qabsado oo wanaagga iyo nabadda aynu haysanno ee ilaahayna siiyey aynu ku fara adeegno. intaynu ilaashan karno aynu ilaashanno. inta yaree dhexdeenna joogta balaayada waddana aynu iska qabanno. waxaan ku baaqi lahaa weliba kuwan iminka baaq iyo waxaan jeedinaya waxba yaan dowladduna aanay xidhi waa intay rabaan. waa in la xidhay doonayaan oo deedna la yidhaahdo free habashii baa nagu badanaysa haddana. marka waa intay doonayaan inay caan noqdaan. marka Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto, cadowgeeduna ha jabo. happy 18 May to all. waan wada salaamayaa. mustaqbalka Somaliland wuu wanaagsan yahay. meel fiican baan maraynaa. 30 sano ayaynu jirnay. maxay hayday innaga ismaamulla xamar laynoogama talin doono xamar mar dambe. waxaan leenahay qolyaha yareer buuqayana mar kale miyirsada. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.